qofka ugu horeeya doorashada u diyaar garoowa adiga sharaxan cidba daliilin nin lagu seexdo ha seexan xilbaad siidaa ha seexan ha seexan ayaa la leeyahay musharax madaxweyne keer gaduud oo mar kale soo laabtay laysar sina shirgare garab istaag musharaxa taageeradaada muuji soo dhowo mudane waa dhow ha mudane waa mahadsan tahay aye bismillahi raxmaani raxiim alxamdu lilahi rabbil caalamiin والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم waxaan salaamayaa ummadda soomaaliyeed oo dhan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu halkan waxaan uga hambalyeynayaa muxuu ahaa musharaxiinta la tartamaya oo aan ugu horeeya aniga insha allahu tacaala qofka ugu horeeya doorashada u diyaar garoowa adiga aniga 10 oktoobar haddii la idmo musharax aan ilowsa lahayn insha allah musharax aan cidba daliilin qiyaano ma wadin qiyaano ma wado xoolo dadoo mare xoolo ma taqaanaa shacabka soomaali xoolihiisa ma rabo haye waa u ilaalinayaa waa gartay ka dhisan maayo qaadi cul dariiq ma lagu tusi karo qaadi cul dariiq ma arki karo nin dilay ma arki kari qabiil ma arkeys qabiil ma arki karo haye waxaan arki karaa kaliya soomaali mideysan oo hal ah aye soomaaliyey tooso tooso usku tiirsanaye xabadiina taag darane taageere weliine bulshadii banaadir ku nooleed dhibka ay ku qabeen elektronic maanta waa ay tay ka baxeen oo higsa online loo furo ah ala taleefankani waa kii saddexaad ee iga xumaada miyaadan ogeyn in aad iibsi karto taleefan nuucii u dambeeyey oo weliba aad ku helayso habka onlineka ah adigoo weliba barta facebooka ku qorayo higsi online waxyaabaha laga helo waxaa ka mid a higsi online iphone samsung galaxy samsung A10s itel ayaad ka helaysaa wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda cabkaaga marka waad faraxsan tahay maanta farxaddaada aad ay u kacsan tahay dad badanaa ku weydinayay dad badan way ku soo dhaweeyeen dad way ku dhaliileen maxaad leedahay intay dhaliishay iyo intay taageersanba waa salaamayaa waan u mahadcelinayaa waxaan rajaynayaa inay ii soo duceeyaan si aan doorashadaas 10 oktoobar ee loo dariiri doono aan ugu guulaysto si aan u noqdo madaxweynaha 11aad ee jamhuuriyadda soomaaliya waa gartay intaa kadibna waxaan idin dhisi doonaa ciidamada qalabka sida safiican waxaan idin dhisi doonaa wadooyinka safiican waxaan idin dhisi doonaa dekedaha aye waxaan idin dhisi doonaa muxuu ahaa ceelasha waxaan idin dhisi doonaa iskuullada aye waxaan idin dhisi doonaa muxuu ahaa haddii aan la idmo dhammaan waxbarashada iyo wixii shacabku baahanka muxuu ahaa shacabka wixii u baahan yihiin oo dhan danta guud amniga waa adkeynay xataa waxaan samayn doonaa musqulaha dadweynaha ay kutaqaana maaratay ay ku saxaroodaan ama ku kaadiyaan magaalada male marka waxaan wadooyinka musqul ku dhise wadooyinka xaafadaha mataqaana guryihii publica lokaala publica lokaala layidhahdaa waa lahaan jireen dowladii hore safiican meelo mataqaanaa maaratay muxuu ahaa dadweynaha warshadii sokorta waa soo celinay snaibiyaasa jawa snaibiyaasa soo celina tii dharka dharka cuudka tii muxuu ahaa cadarka muxuu ahaa iishaga macdanta aye biyaha aye tii batroolka aye tii cuudka tii muxuu ahaa cuud ma tii cuud ma jirto cadar tii barfuunka iyo barfuunka ya nacnaca nacnaca aye hadii buskudka aye warshadii mataqaanaa etop waaga yaanyada afgooye aye badana waa waxaa sameeyay ciidanka badda ciidanka badda dhisaya aye ciidanka bariga aye ciidanka muxuu ahaa cirka kuwa lugta kuwa lugta aye kuwa cagta maraakiib waxaan keeni doonaa oo kalluumaysi ah ya sanadka ugu horeeya 18 marka baan keenaa oo shidan oo kalluumaysi ah waxaan u bixinayaa degmooyinka goolka banaadir ku magacdara ku magacdara ciddii dhacdana ka ciddii dhacdana talaawaa qaada adag gacan bir lagu qabanaa xoolo dadweyne ma rabo xoolo dadweyne ma rabo aniga aye khayaano dhan ma khayaano qaran ma rabo aye dibadda ma aadi doono baasaboor ajnabi ma qaadanaysa guriyo guriyo ma taqaanaa ma dhisan doono wuxuu ahaa oo shaqsi ah aye danta guud waxaan ahayn aye waxaan danta guud ahayn ma doonaysa duceysana kuguma ogi duceysana ma doonaysa duceysana kuguma ogi danta guud ayuu doonayaa musharaxa waa musharaxa keliya ee oo aan waxba iloon beenna ma taqaan been ma aqoon aniga khayaano ma rabo waa xaraam aye khayaano waxna ma iloobaysa waxaan iloobayane intaqaana maarat binaadananka ah iloobishi sida bakeeli axmal matiin binaadananka ah aye waa gartay taariikhda maanta way xuseysaa madaxweyne maadaama daraa
قرار لغو دباق دورش توان اكتوبر رجد عاد اديق اللي ذا كورا نينك او رجف يعانان هاني هاي وشرحين تان رجن او انا ترتميسا هاي كل يوال نيدو دو وابا مكان فيري هاي وابا نيدو سيئي هاي نينك او نيدو فيعان او بولكي وساقاشن استقال اه هاي واني مركات عركتي وافر احدا ادي او فرح سنة هاي شعبك سومالي دو حكو عسنة يعني ايسو دعيان مدك لان تضوات كانو حالة دريمي سومالي اني دول النمض ربط لكن اجرى شخصيات قويل وضو او كده نول شعب وحاسمين وحاسم تقانا مارت إن شاء الله هذه هو قول إستو ملبان سار يعني واخا خوانيسا وحاسم ملبان سار دقن علم سمينا دقن علم باد جينيسا سيما تقانا سومال نماذا إيو مارت إيو ودنية إيو هاي واقعت تضواتك حرية دواد بالدكتي هاوين كيو نان مهردين سومالي أنا ولاتو أنا ولاتو هايسرع هاميذور وقدم بين وعطا مشرع وصامين تبادر اللي براح دلشدة وعطا كسامين بادن ترق أذي كاهوري مشرع نمضا بالكورا درين كاذي رجادة سيدي نقود درين كي يالي وكعسي شعوسي دو وكعسن تاي تدك مكينا سرم عالبي دادك وحيدين مشرع بيج مالو سامي ومشرع قرقدود كخورا والله وقت كذي لا هاي وقت كذي هو لما تقدروا هاي هذا السود السود كذي هو ها جو تكتب هو هاي وحنا متغنا مارتي هو سياسة واقف سياسة لما تغنا نك استمجلي كرو هاي من متغنا مارتي أقوان أله هاي أو سياسة متغنا فهم كرا هاي سياسة جلي كرا واقف سياسة متغنا مارتي سياسة هو هذا رباح مدي سن أو هالنظام سن ودك متغنا يفهم كرا أي سياسة كذا حبيبي وحال ان اوغو هورين قفكو عدوغو اوغو هوراي وا علوشيس ان سومالي وحا جيرتو ان ماموين بدن عرور بدن دد ان وخبا قبس كرين او غاجو دمانايو ان مشرعين انت بدن ما كهدلا وا قودو مهمة بركه عيالا نوقدان دد غوريو اسك دغن روب هاوينكي كو دو دد كا سو كلم حاد كه قبنين ان شاء الله تعالى هدي ام بوليستو او ان كو بوليستو مد سومالي ان ان هوغامي او نوقدو دد كه كلم حاد كو باخاي استماك لما ما المدى سوى من دونه واقف ما أنت قميستها إبا أنت سننتا معارض كأين سيان وضد كاس عمارتي أدوح أبو خبر أبو غبتو واقف ومعاولين معاولين قال لك هنا يدلك سوق لأيو ضد كاس مساكي كاس كاس مشارعين تكلم حد أبو باقي ما دام وضد كاس أن لدريين لنا الدنين مشارعين تي هوري أيو الرئيسي متغانا معاولين في إبسنجري وسوقي دي إبسنجري أدي أنا أروح معي وضد كين قاعدون دمائين واقر أنا يا حلو المعاونة واقر وضد مساكين تلوكي يعني وحبك مالك هنغريب واتاي داوالي البرامج كينا إتاس أيو كسو غبغبينينا كاميرا ذاتيغا سومالي توسو سكتير سدأي حبدين تاقدراني تاقير وليغين سوماليا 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 دردر أيا نغلا سعطة بشرع مالك القدود يعطو شري كاميرا ذاتيغا ديتور سمير محمد أو أه ديتور كحرون تفايو كلينيك waxa uu ka dabeynaya dhamaan cudurada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada finanka wajiga ambaarta googo'a timaha hareeraha wajiga waxa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaalo ama la marsado wajiga finanka wajiga honqorta iyo dhamaan cuduradaasi maqaarka ayaa waxa sababa daawooyinka la isticmaalo iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaalo si qaldan hadda waxaad kala xiriiri kartaa taleefannada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta muqdisho ee ku taala isgooyska tabka bio clinic ayaa ah xarun mar walba ka daweynaysa cudurada maqaarka iyadoo doktorka xaruntaas uu diyaar kugu yahay sidoo kale gaalkacayo xarun ay ku leeyihiin